السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله يا قاليقة كسو دوادة جانل كيغة ميل كستو عدون كدع الذي ساكت جوكتان جانل كوا جانل كينا فالله ندي عيقو عصبتين ماشي قدونا سبسكرايب كتاوا عالم كان هاي اللوبين انا فرطان سيا اولا سعتين عشر والبا انسو قريو سيدا ايقا براتين مر والبو حانجي على هاي انا ايدين سو قدبيو وحيامها اهاقاك سنايا واسلي والعالها ويكافا ايدي كران maantan walaashin maxay idin wadaa asxaabay waxaan idin wadaa furlaatadan maasha allah oo adeega badan oo macaankii qabowga ah sidaan u hagaajiyay waxyaabihii aan ka hagaajiyay haddii aad jeceshihiin fadlan fiidiyooga dhameyso maasha allah walaalahayga qaaliga waa u jeedina u malaynaya halkan waxaan ku heesanaa waa fiimtada caadiga ah hadduu ilaahay yiraahdo halkaana waxaan ku heestaa waa hal xabo babaay ah halkan waxaan ku heestaa hal xabo cambe ah halkan waxaan ku heystaa hal xabo moos insha Allah halkan waxaan ku heystaa waa buskud ka abu walad laakin buskud alla buskud ka heysataa isticmaali kartaa halkan waxaan ku heystaa waa caano 4 qaado ilaa 5 qaado caano ah haddii la yiraado halkan waxaan ku heystaa sokor insha Allah qiyaasan ka isticmaali doona marka duu ilaa yiraado isla aragno sida u sameysaneyno hadda alaabtaana soo jarjaraya insha Allah aan soo habeynaya kadibna waxaan ku shiidan doonaa ice baraf yar aan soo jajabiyo insha Allah isla socono maasha Allah walaalahayga qaaliga waa u jeedina u maleynaya cambabaygeena waa soo jarjaranay cambihiina sidoo kale xabadi mooskana waa kasaa buskudkeena sokorteena caanaheena iyo ice-kii barafkii jajabka ahaa hadduu ilaahay yiraahdo marka waxaan ku shubanaynaa insha Allah bahasha fruutka lagu shiidan ku wada shuban doonaa haduu ilaahay yiraahdo aan isla socono haddana waxaan ku shubayaa insha allah babaaygi haduu ilaahay yiraahdo waa halkii xabo babaayga ahaay waxaan kaloo ku shubayaa cambihii na si fiican ila socotiina rajaynaya walaalahayga qaaliga waxaa kaloo ku shubayaa halkii xabo cambaha ahaay sorry mooska ahaay aan ka wadaa waxaan kaloo ku shubayaa waa caanihi caana haddii aadan caanaha bordar keysanin noomata waxaa isticmaali kartaa koob caana ah haddii la yiraahdo sokorta qiyaasa isticmaaleyna maadaama waxa aan isticmaaleyna dhan ay sokor leeyihiin haddii la yiraahdo shan qaado camal aan ka isticmaale halkaan waxaan ku heystaa waa barafkii jabjabka ahaa insha allah haddii la yiraahdo ujeedena u maleyna wax biyo ah kuma soo darin marka waxaan rabnaa insha allah inaan sidan kusoo shiidno waxaan ku darayaa buskudki haduu ilaahay yiraahdo saasa usoo jajabineyna insha allah maasha allah ma walaalahayga qaaliga hadda haduu ilaahay yiraahdo mishiintan geyneynaa kadib aan isla aragno siduu noogu soo baxo iyo sidaan u sharaxan doono maasha allah walaalahayga qaaliga waa soo shiidanay furlaatadeenii si fiican usoo shiidanay maadaama aan la miiraynin marka maxaan sameynaynaa hadda haduu ilaahay yiraahdo maasha allah walaalahayga waxaan sameynaynaa haduu ilaahay yiraahdo wax yar aan fiintada kusoo dhaweysanaynaa weel wax badan uma baahnin insha allah asxaabi wax yaroo fiimto ahaa halkaan kusoo dhaweysana insha allah waxaan ku sharaxanaynaa weelkeena haduu ilaahay yiraahdo aan isla socono maasha allah walaalahayga saasa usoo sharaxanay haduu ilaahay yiraahdo bismillah nusaan ku shushubaynaa aan isla socono haduu ilaahay yiraahdo marka waxaan samaynaynaa waa ogtihiin nusaa ku shubanay insha allah dhexdan fiinta saas ooga saareyna waxaan rabnaa furlaato qurux badan ina noo soo baxda haduu ilaahay yiraahdo maasha allah asxaabta markuu kuleelaha jiro aada qado cuni karin maasha allah alaabtan waxay u dhigantaa qado caruurii cirolo way u fiicantaha haduu ilaahay yiraahdo haddana waxaan samaynaynaa xoogaan kor ooga soo shushubeynaa isla socono maasha allah tabaarakallah walaalahayga qaaliga sidaas quruxda badan ee noogu soo baxday furlaatadeenii qabowga macaanka
بروتين و فيتامين اللي انك كما شاكينا واحد لغو دار و على سعتين ما شاء الله تبارك الله ما هو ولا له هيك قال جه نمعي إلهي وايا إلهي نسيها نسي هذه أنت مسنة هي سنة إلهي هسيه وشرحنا نادو إلهي هذا ما شاء الله أصحابته سيدس قروح ذو بضان الله وشرحنا إنا نفت شرحات دي شينا شينا ذو يجعش هاي ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله ولا عليه قاليقا وأجدينا أملينا فرلاتة ذي النيس ذي نوغو صباح ذي أو قروح ذي بضان له معان كان أنا إذن كهوبه ولا عليه قاليقا فلن فيديو غيقا هدي أكيشين لايك ويحطالي تسالانا كومنتي وولاشين مريان رون كوكين أم بيوتي وإذن له فلن هدي أيقو عصوب تايقا إلوبين ماشي قدونا سبسكرايب كينا تابتت قنبليل كان فروسيا أولا سعوتت عشر والباء نسوق ليو هدي فيديو كي شدنا فضلا لا شير قري ولا على هاجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نولكو لنتي باي باي.